halkani waxa weeyaan qad soomaaligii maasha allah raashinka lagu karinayaa markaa saarood kala soo raacaysa halkan waa meel yar saasoo kale u deeran kaasi waa qad soomaaligeeni aada u qurux badan weeyaan maasha allah aad iyo aad halkanina waa kan kan qas baa la yidhaahdaa aad buu qurux badan yahay halkan waxaa ugu jira taankigii baa ugu jira biyaha beeshara weeyaan maasha allah ما شاء الله كتير قرح بدوية ايش علي ممكن ترسل على تلنية